madaxweyne ku xigeenka Hiir Shabeelle Yuusuf Axmed Haager Dabageed ayaa war ka soo saaray mowqifkiisa khilaafka dhinaca canshuuraha ee soo kala dhexgalay maamulka Hiir Shabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka Hiir Shabeelle ayaa ku taliyay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara inuu qalqal ku yimaado dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku baaqay in lagu socdo hannaankii hore ee canshuuraha inta laga xalinayo khilaafka taagan. War ka soo baxay madaxweyne ku xigeenka Hiir Shabeelle oo sababa caafimaad u jooga magaalada Nairobi ayaa taageeray diidmada uu ku muujiyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete. Uu ku diiday in dhaqaalaha laga ururiyo gobolka Hiiraan ay ku dhacdo qasnada wasaaradda maaliyadda Hiir Shabeelle. Hase yeeshee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku kala qaybsan in lacagaha canshuuraha lagu shubo qasnada wasaaradda maaliyadda. Shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne, gudoomiye ku xigeenka gobolka Hiiraan oo ay hareerihiisa fadhiyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka ayuu ku sheegay in la mideynayo canshuuraha maamulka Hiir Shabeelle, isla markaana maamul ahaan ay ku wareejinayaan canshuurta Hiiraan in lagu shubo qasnada wasaaradda maaliyadda Hiir Shabeelle. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.